waxaa habeenkii 15-aad galay barnaamijka kadiska SBC oo sanadkan ka duwan sanadihii hore kaasoo ay maal gelinaysay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Islaam Bank. Kadiska SBC ayaa sanadkan ku saleysan afar su'aal oo ka jawaab u hel $10. Haddii aad qayb ka mid ah aad ka jawaabtid adigoo ka harayana waxaad helaysaa lacag abaalmarin ah oo dheeraad ah. Barnaamijka ayaa waxa uu u furan yahay sanadkan bulshada oo dhan kaasoo ka qaybgalayaasha ay sheegayaan inay ku najixeen ka qaybgalka iyo la socodka barnaamijka xilliyada afurka iyo suxuurta inta ka dhaxaysa. Haddaba barnaamijka kadiska SBC habeenimadana sida uu u socday iyo qaabka loogu kala guuleystay abaalmarinta waxaa sharaxaya guddoomiyaha guddiga kadiska SBC Abshir Cadami. Caawa oo Ramadaan 19 galay, tartankuna habeenkiisa 15-aad yahay, waxaa nala soo xiriiray oo tartanka ka soo mid noqday 7 tartame. 7 tartame, 3 tartame oo kaliya ayaa abaalmarin ku guuleystay. Tartamaha ugu horeeya haddaa sheegno wuxuu ahaa tartamihii 3-aad ee naga soo wacay Siciid Maxamed Siciid. 4 su'aalood si fiican ayuu uga jawaabay, abaalmarinteeda oo $10-na xaq ayuu u yeeshay. Tartamaha 2-aad ee caawa ku guuleystay tartamihii 6-aad ayuu ahaa Maxamed Kaatun Maxamuud. 2 su'aalood ayuu ka jawaabay oo abaalmarinteeda uu xaq u yeeshay. Tartamaha ama sida xeerku yahay, tartamaha ugu dambeeyey oo tartamihii 3-aad ee caawa ku guuleystay noqday wuxuu ahaa Cabdulaahi Cali Cabdulaahi oo garow naga soo wacay, isaguna 2-aad ayuu ku dhacay. Sida xeerka barnaamijku yahayna 2 su'aalood oo 1 iyo 2 abaalmarinteeda $15 ayuu xaq u yeeshay. Marka caawa 3-da tartame oo 1 tartame oo 4 su'aalood ka jawaabay oo $10 mutaystay, iyo 2 tartame oo min $15 mutaystay oo u hambalyeynaynaa tartamayaasha ku guuleystay. Tartamayaasha kale aan ku guuleysanna iyo dhammaan dadka aan u saamixin khadku inay isku dayaan oo su'aalo ka jawaabaan habeenada dambe oo Ramadaan ka dhiman ayaa nasiib wacan u rajaynaynaa insha Allah. ugu dambeyntii su'aalahan furan ee ay bulshada uga qayb galayaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen aqoontooda ayaa ku soo aadaya sanadkii 15-aad oo ay SBC qabanayso barnaamijka SBC. Maxamed Cali Imaan, xarunta warqabadka SBC, Boosaaso. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahe run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa $2,500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.